Aksi var kaymana gano. Bahane kumak bastırmalıyız. Garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayay ka soo dejisay. Diyaaradan laga leeyahay waddanka Turkiga ahna kuwa militariga waddanka Turkiga. Waxaana ay magaalada Muqdisho ka soo dejisay cutub ciidan oo ka tirsan ciidamada Commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa in muddo ah ku maqnaa waddanka Turkiga, iyagoona tababaro heerkiisu sarreeya ku soo qaatay magaalada Isbaarta ee waddanka Turkiga. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho soo dhaweyn heerkeedu sarreeyo kala qayb galay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Biixi ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamadan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyagoona weliba uu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan howlgallo kala duwan oo laga sameeyo guud ahaanba gobollada dalka oo xilligan ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Commandoska Gorgor oo garab ka helaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee ka tegi doona dalka sannada 2023. Waddanka Turkiga ayaa ka mid ah waddamada inta badan lagu soo tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ciidankan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uusan ahayn ciidankii ugu horreeyay ee laga keeno waddanka Turkiga. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.